amaanta magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya lagu soo gabagabeeyay shirki wada tashiga qaranka ee u dhixiyay madaxda dawladda federaalka soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedyada dalka shirkan oo ay ka qayb galeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xamza cabdi bare gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho madaxweynayaasha maamulada puntland galmudug jubbaland koonfur galbeed hirshabeelle iyo puntland ayaa looga hadlay arrimo badan ku aadan xaaladda dalka iyo waliba sida ugu dhaqsaha badan in wax looga qabto dhibaatooyinka dalka ka jira. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa akhriyay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka wadatashiga qaran ee saddexdii maalmood la soo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyay shirka saddexaad ee golaha wadatashiga qaran kaas oo lagu qabtay magaalada Muqdisho intii u dhexeysay 7-20 ilaa 31 Oktoobar sanadka 2022. Shirka waxaa ka soo qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamza Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, Madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor, Madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyo Gudoomiyaha Gobolka Banaadir Sheekh Xuseen Yuusuf Jimcaale Madaale. Ugu horeyn, Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu tacsi u dirayaa shacabka Soomaaliyeed, ehelada iyo qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku shahiiday weeraradii argagixiso guud ahaan dalka, gaar ahaana weerarkii 29 Oktoobar ee agaarka Zoop ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, golaha wuxuu Ilaah uga baryayaa inta dhaawacantay inuu u booga dhayo, inta ku hanti beesheena bedel khayr qaba ala siiyo. Golo wuxuu cambaareynayaa gumaadka ee qawaarishtu ku hayso ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Bogaadin. Golaha wadatashiga qaran waxa uu bogaadinayaa guulaha isdaba jooga ay gaareen ciidanka qalabka sida oo kaashanaya kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka laga ciribtirayo qawaarishta. Waxa uu ammaanay gargaarka bini aadannimo iyo gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen ay waddo xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka, dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Golo wuxuu bogaadinayaa dhaqanka deganaanshiyaha siyaasadeed, wada noolaanshiyo dimuqraadiyadda ay Soomaaliland kusoo caanamaashay, wuxuuna ugu baaqayaa madaxda iyo shacabka Soomaaliland inay ilaashadaan xasiloonida iyo nabadda. Waxa uu bogaadinayaa ganacsada Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland ee hirgeliya dekedda garacad oo noqotay iskutashi uu dayasho mudan. Wuxuu bogaadinayaa dadaalka dowladda Puntland ugu jirto horumarinta hanaanka dimuqraadiyeynta iyo qabashada doorashooyinka qof iyo cod ah. Wuxuu bogaadinayaa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jirto xoojinta xiriirka kala dhexeeya saaxiibada caalamka. Qodobada shirka ka soo baxay. Iyadoo la tixraacayo qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedyadii shirarkii golaha wadatashiga qaran ee 12 Juun iyo 12 Sebtembar 2022, golo wuxuu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda: sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Golohu wuxuu isla qaatay ka ciribtirka kooxaha qawaarishta dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golohu wuxuu isku raacay in howlgallada la waafajiyo istaraatiijiyad qaran ee la dagaalanka qawaarishta, laiskuna dubarido dadaalada kala duwan. Golohu wuxuu isla qaatay dhaqangelinta heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka ee la saxeexay Abriil 2017, wixii farsamo ahna waxaa ka shaqeyn doona guddi farsamo. Golohu wuxuu dhiirigelinayaa dardargelinta qorshaha kala guurka ciidamada qaranka ay ka kala wareegayaan mas-uuliyadda amniga ciidamada midowga Afrika ADMIS si dhammaystiran. Gurmadka abaaraha iyo la tacaalida saameynta isbeddelka cimilada. Golohu wuxuu diiradda saaray saameynta abaaraha soo noqnoqonaya ee dalka ka jira iyo raadka ay ku reebayaan hab-nololeedka bulshada Soomaaliyeed. Golohu wuxuu hay-adaha gargaarka faraya dardargelinta gurmadka abaaraha. Golohu wuxuu sidoo kale isla qaatay baahida weyn ee loo qabo maaraynta iyo la tacaalida saameynta isbeddelka cimilada iyo dhisidda kaabayaasha u adkeysiga aafooyinka. Saddex, dardargelinta dib u eegista dastuurka. Golohu wuxuu isla qaatay in mudnaan gaar la siiyo qodobada wadaxaajoodka siyaasadeed ee u baahan si loo dhammaystiro dib u eegista dastuurka ku meel gaarka.
قوله هو حسكو راعي إن حكومة فدرالك سوماليا هي دولتها حبناها كها دولتها فدرالك أي صور لما يستران حبناها كلمان قدية دو حلسارن دي بوغيسة دستور كومي الجاركا أفر ديمقراطيينتا هي دورة شوينك إن دالك لغا دقن قريو نظام كحسبية دا بادن هي دو ديب لوم الإحسان أيو حيرال كحسبية دي دورة شوينك إن دالك ودن لغا هرقليو دورة شوين حورا أو هفن كونا صاليسان عود بحيال ديوان قشان أي حسبيو ترتمى قرياشا هيرالك كالدوان إن دالك لغا قبطو لابد دورة شو مد هير فدرالة يمد دولة دا حبين تاكا دولة فدرالك شن جدولك أيها براع شاقي قولها وضتشي قارن قوله وحو اسكو راعين إنو سميستو هفراع شاقو أو قيحايا حنان كالو مرايو هشيسيا دا قاب لسميت كيسا هولها قولها قضبدا ودا حاجو جدا يودقن قرينتا قوامدا قولها قوله وحو اسكو راعي إن لبدا شير إيساو سعودا يقاب سومان ديسمبر لبدا كون لبي لباتنكا إيو فبرايو لبدا كون سدح لباتنكا لنعك لما دعيناها جمهوريدا فدرالك الصوماليا حسن شيخ محمود ايا اسنا كهد لاي مهمدا شركة إساقو مركاسي هالكاسي كشيغي اخو ضبو لحرير الشركة ايو احيابها اللوغة هد لاي وعالكا النوغة اخريي معلمي لصور دافي اخو ضبو دي لغوضة هد لاي اي حالة دالك قودهان ايو ماشا اتجاه اللو سعود هدي اللي يرادو ايو شرارك الدنبسي دي waxaan rabaa halkan inaan marka koobaad ka bogaadiyo mas'uuliyiinta halkan joogta maxaa ahaa mas'uuliyadda Soomaaliya maanta iyo mas'uuliyadda deegaanada dalka Soomaaliya oo dhan ayay gacanta ku haya oo dadaal aad iyo aad u badan deegaanadoodina ka muujiyay haatana ka wada muhiimadda dawladda Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada iyo khawaarijta maanta dalka qaybaha kala duwan ay ka sugan yihiin dadaalkaasi waa ka socdaa waana loo mideysan yahay waana loo ballamay in aan loo kala harin sidii dalka nimankaas looga bixi lahaa gacantooda iyo meelaha ay joogan dibka dadka ay ku hayaan loo saari lahaa nimankaas isaga hadlimayna galabta wixii aan dhihi lahayn horay ayaan u soo dhahnay dadka Soomaaliyeed iyo arxandarada ay ku hayaan waan soo sheegnay anoo ku hadlaya magaca golaha mar kale waxaan u tacsiinayaa guud ahaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan dadkii maxuu ahaa ku geeriyooday 29kii bishan October dhibaatadii ay khawaarijtu ka geysteen zoonaha Zoobe iyo Safari Hotel agaarkiisa dadka meesha ku dhintay samri email Allah naga siiyo ayagana jannadi firdowsa Allah ka waraabiyo kuwa dhaawacaana maxuu ahaa Ilaahay ha u boogadhayo oo caafimaad degdeg ah siiyo caalamka abeen weeytu waa u baaqnay in kaalmana la soo gaaro waana la soo gaaray waana soo socotaa qaar waana soo gaareen sidoo kale dadka Soomaaliyeed inay isu gurmadaana bixinay tirada ugu badneyd oo dad Soomaaliyeed ayaa dhiigna ku tabarucay isbitaalada daaqa fara badanna muxuu ahaa la yimiday oo dadkii gaarsiiyay haddana wali way socotaa guddiga aan magacaawnay ee gurmadka aruntii waxay noo soo tabinayaan in maxaa ku raaday dadka Soomaaliyeed dadaalkooda uu aad iyo aad u badan yahay sidaan u ballan qaadnay habeen dhaweeyto ayaa naga dhaba October kale oo sidaan oo kale dhib badan inaan in soo marin ayaan ka shaqeynaynaa ilaahay idinka sidii al yira intaa kadib dalkeenu marxaladu ka guurayaa muddo uu ku soo jiray marxalad kale uu guurayaa marxalad dhib iyo qahar iyo karaamad dil iyo caqiidadii iyo cibaadadii ummadda ay lahayd oo lagu cayaaro qarannimadii iyo ummadan ummadnimadeedii oo maxaan ku raa suxun iyo suxun loola dhaqmo ayaan ka guureynaa waxaan u guureynaa gole ama meel berrin nabad ah oo maxaan ku raaday diinteennana aan u madax bannaano ku caabudanno dadkeennana sharaftooda iyo karaamadooda aan ku ilaalino ayagoo isla jira walaala oo gacmaha ishaysto heshiisa caalamkana aan kula macaamilno wanaagaas aan gaarnay gobonnimadeenna afka qalaad sovereignty-ga lagu yiraahdo oo kaamil ah oo dhammaystirnay ayaa waxayna ciidamada aamisoon waa nala joogaan wax badan ay soo qabteen ilaahay idinkiis waqtiga ugu dhow ee suurtagalka ahna mas-uuliyadda amniga dalkeenna waan la wareegi doonaa Elias Daud Xasan Star TV Muqdisho صحيح معك كوداي صحيح انترنت كايو باي صحيح كيغن استعمال كيغن كوفري واو اسبيل كيسو في عيسى صحيح ما تكيشي سما ما شاء الله صحيح معك كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم
toban dollar baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, shan iyo toban baad ku shuban kartaa, labaatan baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto telesam internetkeedu waa biyayaa shuban, meel walba internetkaas uu kugu shaqeynaya. Masha Allah, intaynu halkan fadhino sax yani shaaha cabaynu wada la isticmaali kartaa. Waad maasantahay. Ka warran caradii makaa baad aad iyo aad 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 maasanta sax waxaad doonto ku daawo.